waxaan rabnaa in aan maanta aan ka hadalno aan cadayno warka soo yeeray madaxweynaha Hirshabeelle taasoo ahaa inuu jaamacadda Hiiraan uu ku wareejiyey wasiirka waxbarashada isna ku wareejiyey jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Warkaas wax ka jiro oo aan la cunta ma lahan. Madaxweynaha wuxuu bixin karaa wuxuu asiga authority u leeyahay, hanti qaas u leeyahay wuu bixin karaa, waxay Hirshabeelle leedahayna wuu bixin karaa. Jaamacadda Hiiraan sida aan ka warqabno waxaa aasaasay oo dhisay oo ilaa hadda garab taagan bulshada reer Hiiraan oo dhan, dhismaheeda waxaa iska lahaa reer Hiiraan oo dhan. Wax ay Hirshabeelle ay bixin karto dad ay siin kartana ma ahan. Waxaa lagu aasaasay reer Hiiraan lacagihii laga soo aruuriyo dhan dal iyo dibad, waxaa laga qaaday lacagta lagu dhisay jaamacadda Hiiraan. Islaamaha maragta suuqa khudaarta joogo, kuwa galleyda gado, kuwa magaalada shaqeeya, dhan lacagihii laga aruuriyo ayaa lagu dhisay jaamacadda Hiiraan. Ma aha wax shaqsi ah, wax u wareeji karaana ma ahan. Saas ahaanteeda xitaa wax ay ka og yihiin maamulkeena jaamacadda, boodka jaamacadda, kulli wax lagala tashtay ay ka og yihiinna ma ahan. Waxaan annaga oo soo gaarta oo waxa ay tahay oo keliya ah in ay maaragtay isku dhac kore ay jiro, ay isku dhacsan yihiin madaxda jaamacadda, boodka jaamacadda Hiiraan iyo maaragtay wasiirka waxbarashada, taasoo ah arrimo siyaasadeed oo maaragtay tuwari soo noqoshada dambe laiskaga aadan yahay. Qaarkood ayaa waxay rabaan inay isku soo sharaxaan maaragtay xildhibaannimo ama maaragtay wasiirnimo, middaasay ka duulayaan asiga iyo waaraba. Mana ahan maaragtay wax arday jaamacadeed dhigana masiirkooda loo baabi'in kara ma ahan. Awoodda maanta jaamacadda maaragtay wasiirka waxbarashada gacantiisa ku jirto in uu ku takrifato iyo madaxweynaha waaraba inay ku takrifishaan ma ahan. Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa, u sheegaynaa in maaragtay awoodihii ay lahaayeen si ka xadgudbisan inay ula dhaqmayaan bulshadii mataqaana madaxweynaha waara iyo mataqaana wasiir Goodax Barrabo. Waxaa kaloo sheegaynaa jaamacadda wuu ogaan kartaa markii laisku daraa ama maaragtay laba jaamacadood laisku daraa ama maaragtay laisku samaynayo, maaha guri laga guuraayo gurka la degaayo ma ahan. Waxay u baahan tahay waqti la geliyo, in maaragtay laga fikiro, inay isugul yihiin, in la qiimeeyo, wax badanay u baahan tahay in la fiiriyo. Maaha laakiin in fagaara laga tago waxba loogeen jaamacadda Hiiraan oo sida aragtay laga soo maraan ku wareejiyey meel cidlaa ma suurtagelayso. Annaga waa ogol lahay in la keeno jaamacadda ummadda inay ka shaqeyso gobolka Hiiraan, waa ogol lahay in laga furo xarunteeda, waa ogol lahay in dhul loo dhiso, in marka jaamacadda Hiiraan mataadeena laga madax banaayo oo ina Hiiraan ayna ku dugdegreen oo baarasaad aysan ku ahayn ay goori u degto. Dadkii shalay muxsiniinta ahaa ee dhulka jaamacadda Hiiraan bixiyuna way noolyihiin, diyaarna waa u yihiin inay dhul siiyaan ciddii wax u qabanaysa bulshadaana. Hadda gobolka Hiiraan waxaa ka furan, ina baasha siyaasadeedda ku sheegaya, waxaa ka furan 7 jaamacadood ka furan, wax 7 jaamacadood loo arki waayey ee tan intii shabaq lagu siiyey ay rabaan maaragtay in ay ku siyaasadeeyaan. annaga ma yeelayno, mana ka yeeli doono hadduu Alle idmo. Jaamacadda way ogtahay, waxay ka mid ka tirsan tahay ururada jaamacadaha carabta, ka tirsan tahay, waxay ku jirtaa ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, ku jirtaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gooda hortiisa ayay ku jirtay, wayna ku jiri doontaa hadduu Alle idmo. Shuruudaha looga baahan yahay jaamacadeed, istaandarka jaamacadana way dhameysay. waxaa kaloo sheegaynaa mataqaana Hirshabeelle wasiirada ugu fiican aad wada ogtihiin, ugu dhaqdhaqaaqa fiican ugu shaqeeya, waxay ka soo baxeen jaamacadda Hiiraan. waa wasiirada maaragtay ku tashta waaye, ma oga miyaa wasiiradaas haddaysan jiri lahayn jaamacadda Hiiraan inaysan ka soo bixi karin meeshaas. Aan dhihi karno heer iyo heer. waxaa ka soo baxay madaxda gobolka dhan oo hadda joogto, dadka ugu cadcad ayaa ka soo baxay jaamacadda Hiiraan, ama hay'ad ha joogaan ama ha joogaan mataqaana ururada bulshada madaxa u ahaadaan. waxaa sidoo kale ka soo baxay mataqaana xeer ilaaliya gobolka Hiiraan ama ayaa ka soo baxay jaamacadda Hiiraan. marka jaamacadda dheelisan karana ma ahan. waxaan ka codsanaynaa nimankan odayaasha ah Hiiraan, wax walba oo loo qabanaya laga dhigin wax qasab la iskugu daro. shalay ayaan ogeyn in qasab wax la iskugu daray oo maanta la kala daagan yahay. maanta haddana wax kale inaan jajuwa meel kale ku daraa ma u suurtagelayso. waxaan dhihi lahaa wasiir Goodax waa lagu qalday arrintaas, oo lagu qalday haddaad ogeyn adigana waa kusii fududaato horaan ka aqbalnaa jiray hawsha adiga keligaa kaa go'day, horaan ka aqbal aan leedahay, mise waxay leedahay in dib loo celiyo oo guddi waxbarasho ay ka tahay maaragtay ay ka tashtaan, ay ka fariistaan oo borosaas la mariyo la war jaamacaddan waa la qarameynaa see la yeelaa la dhahay ka leedahay, mise waxa wax jeebkaas kusoo jiro awoodi nool iyo nabadoo dhan aan sidaas aan noqotaa ma aha meesha lagu faanaa. wasiir waxaa leeyahay arrintaas waa ku fududaatay, jaamacaddan waa jaamacadda.